مات سومالي لو صدق سلام الله الله ما اعتراف سنة وعدو بضلة كي عدو أبوي أها سديت السنة والدبية سومالي تقال لما يفرس السنة والدبية سومالي الله هاي الله اعتراف قف كي سلامة احترامه با حي عقدك أجرى يي إلا تقال لما يي إلا هاي وحو قدري إن صدح غور ويقن بحديثة سكيورة كان سوق يسير على صناعيين وقصبتها وحبها مدحوناها كمورية دا سومالي لان مدني موسى بيح عبدي اياكا هاللي اريمها عكران اي كتاغن دالكا انو شاركن هاي اي سوماليا يسيقو مدحوين بيح الشاقي ان سومالي لان اي كحون تهاي سيدا حكومة دا مغدشو اي ولادق ميسا الشعبي جيدا دولادا حمر كاريسان اواتادا ايو بيسي دادكا سوماليا اي حمر شوغا اي دادوينو دا اي اواتادا اي قاحا اي جريسة اي ادوانو قدم غرينة سوماليا مامولكا اي دادكا وقامية اي السياسي دا تلحوظان ويساينايا شعبية ورالا ايه سوماليا مرنا لباتون لا مرخب الله حدا انو هاي نوو قرب الله marka dhibaato dhacdana waa u gurbanaa oo mar iyo labaaba oo dhibaatooyin dhiceen balad weyn iyo jawaar iyo taan ku arkay waa ka tarada maanta aad baan uga walaacay oo uga naxroon uga damqanay markaan horena xamal oo dib dagaal uga dabaalmay aad iyo aad baan uga xumaanay aadana waxa leh dawladdi hoggaanka haysay oo dawacday dadka inaanay dhageysan iyadoo waqtigeeda dhamaaday waxa Ilaahay mahadiyaa in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dawladdi dhagaha halkeed inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka rabeen oo ay caaw xamar nabad tahay oo ay balad weyn nabad tahay oo ay gaalka ciyaar nabad tahay oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka baxayna dad Soomaaliyeed baan nahay Soomaalida ku dhaartaa door iyo in wareegsanaato laakiin danteena is haseegtay aan colaad shacabka u hayn waxa la maanayaa siyaasiinta ilaa shalay wadada toosan ku soo noqday madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday xalay markuu hadlayay mar qura ma qiran qaladaadkiisa mar qura ma haaban iska dhaafay oo wixii qeydaa eenu afar sano u murmanay Soomaaliland ma tahay kan diyaarada iyo aan tagin badda waan ka xidhayaa waan qasbayaa ciidan baan soo tababaranayaa maxaa war maanta kala hadlaa mar hadii dadkiisa uu xamar dagaal geliyay waxaa leeyahay shacabka Soomaaliya ee xamar ku nool ee baradweyn ku nool ee baydhabo jooga ee galka caya jooga bal 30 sanadood oo waxaa maanta aragteen eead maanta dhibaataa iska gaadhay baa naga haysa dowladii xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey shicib ahaan waxaan iska codsanaynaa inaa ogaataan inaana dadka nabacayn ee qadanteenu isdiiday waxaa maanta ka saasteen ee ka yaabteen caalamka yaabay ay sidoo kale naga haysteen madaxdiina iyo dadka intaliya kaana ka saaxiibaa